wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa hor yimid golaha baarlamaanka si wax looga weydiiyo shaqadiisa. Warbixina murtaas ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Casiis Cali Guuleed. kulanka ay maanta ku yeesheen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ayaa maanta waxaa hor yimid wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isqoray badankood waxa ayna su'aalo la xiriira waxqabadka wasaaradda arrimaha dibadda ay wax ka weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Waa kuwana qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta madasha kulanka baarlamaanka ka hadlay markaana su'aalo weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. kadib su'aal weydiinta qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta su'aalo weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa wasiirka kulanka ka hadlay waxa uu uga jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada su'aalaha ay weydiiyeen. marka waxaan ku heshiinay oo isku afgaranay in dhowr meelo la sameeyo oo yaraan laba kalena sameeyo, waxaan maleynayaa laba meelo laga bixiya, dhowr laga bixiya maleynayaa jagujaanuga, waxaan ku heshiinay laba meelood oo kale ugu yaraan oo mid kamid feerfeer ay tahay in laga sameeyo meel miisan lagu bixi, haddii loo baahdo kuwa kale oo kasii badan la sameeyo si ay u sahlanaato dadka maaragtay sooriinta degan inay u gudbi karaan dadka kale ayagoo si sharciya u gudbi. Reformka aad saaxib taabatay, reformkaan sameynayna ma aha mid boob ah, mana aha mid reform ayay sameeyeen darteed hadan ka sheego anu samaynayno reform baahida ku sabaysan ayay samaynaynaa inta tabarta ay tahay. Arrinta ku saabsan iga xoyahaygu waa laga yaabaa iyadan inta dambeysa inaan ugu xabroonahay, laakiin isaga tiibka bilaabay ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ayaa weydiisatay xukuumadda ay u leedahay in markeeda ay madax ka noqoto ururka iga oo xogayaha guud oo hadda uu haya maxbuub oo ataqaanaan oo xilligiisa dhammaaday Soomaali Kenyan ah xilligiisa dhammaaday horena suudaan ay ahayn jirtay jagadaas Soomaali madaamka milgaarka ay ka baxday in ay hadda iyada qabato. Waxaan xildhibaan Cali iyo inta kale uu sheegayaa inaysan rajadaas wanaagsanayn hadda arrimaha yar ee aan rabo inaan ku daro waxqabadkeenna ama xog ahaan la siiyo. waxaa ka mid ah maamuuska qaranka aad baan u fasiray arrinta maxabiista waa ka wada hadashay oo aad ka hadasheen oo Ethiopia iyo India
إثيوبيا السوداني إنديا هشيس الكلمي هشيس كاس واحد قرن إن لبلا بارلمان واحد تبص عليه لبلا بارلمان للصبح كان إنديا يكلم بين أي أسيحيان هشيس كا أنت المحبس كذا مرك هشيس كاس إذا سلام يا ترينا وكان كعب سريع إن مارسان واحد يوم قرن وحوي إن محبس لك لسعي كرا هدي ريفيو وسمعنا اليوم حكم خطوط على قفط محبوس كبيرة ولا يكرت معنا دولة إنديو أول حكم كمدة كذا ممكن كريه ريفيو بس ما يكرت gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka oo maanta shir gudoominayay kulanka golaha shacabka isagoona kula daadarmay wasiirada kale iyo wali wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya isagoona sheegay in shaqada baarlamaanku ay tahay inay xukuumadda la xisaabtamaan Cabdi Aasiis Cali Guuleed Kalsan TV Muqdisho